السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب تقالي يوتيوب لي دمان أنا يوتيوب أو يرسان هاي يوتيوب كدت كوا إيغور هاي أن أصحاب تا إذا يوحران كل دمان تينا فافية أن يوتيوب سومالي يوتيوب أيا وحنكا ألمل أن قفكو لبقف عن كوينا جروبكا جروب كايال صادق جبدا نو بافين إيه إن وطن كاي تاين يو كي واي جبدا نمبر كفرا وطن كاو جيدا أحد يا لواي تدبي تبانكي بشا وأوجيدا مغا أيضا ولا لي على هو إذا تقط كذا وني مخشين هيا والله بالله وأنا حي إلى يا أفضل ضيع الله بجرا الصادق عاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. walaalayaal khayr allah idinsiiyo gabadhaas ayaa waxay iga maqantaa laba habeen iyo labadooda maalmood axaddii ayaa iigu dambeysay saddexdii dalanimo soomaaliweyn khayr allah idinsiiyo walaalayaal ii sheer gareeya sawirka iyo codka intaad haysataan uu kala dira idaa laalay cidii aragtaan insha allah abdii la kariim telefoonada ku qoranayso ha soo waceen asxaabay ilaahay ha u gurmado, ilaahayna ha u soo birbiriyo. Ilmo yaroo saaka kaa tegay ama iskuul aaday waa u jeediin soomaali yuutuub. Haddana waa kana cod kale iyo gabadhii masawirkeedii waa arkaysiin. Walaalayaalow ilaahay dartiis ugu sheer gareeya, ilaahay dartiis meel kasta u faafiya. qofkii arkay gabadhaas yariistan ilaahay ha usoo birbiriyo. markii labaad waa iyo codkii kolebi insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ina maca alcusri yusra. waxa uu dhibka ilaah baa keenay, ilaah baana qaada. waxaanahay gabadha canabay ka maqnayd ummadda soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya adduunka meel kastaa joogtaan. inta islaana inta afkaga ku hadashaba walaalayaal waad ku mahadsantihiin sawirkii hore iyo codkayga hore waa sheer garayseen. walaalayaal ilaahay dartiisa iyo ajar iyo asxaasanaad farbadan aad ka heli doontaan ina maariya intii sheer garaysaba. ilaahay subxaana watacaala meesha ka celiyna ka ciltiro. ilaahay subxaana watacaala waxalaalay wax ay wax weeye ay jannagu weyntaa ilaahay ha siiyo. walaalayaal waadiin ducaynaya ilaahay dartii ajar baad ka helaysaan gabadha yara miskiinta ah ee waxa weeye maqan ama gacan bini aadan ha ku jirto ama meel kale ha joogta waxa weeye ay maanta caawa saddexii tahay. walaalayaal ii sheer gareeya insha allah bismillaahi kariim aad baad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum. asxaabay soomaali weynay ilaahay dartiis gabadha yar ilaahay adoonkiisaan ahay waa 4 saaco wax dhiman. yuutuubka waa kaas aan gacanta ku hayno anii wiila armanka ah ilaa 500 oo qof aa ku jirto 200 iyo xoogaa gruubyo badan waaye. gruubkaana la soo dhigay qofkii soo sheer gareey abaaye iyada haddee ku jirto ilaahay ha usoo birbiriyo. way xanuun badan tahay hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin. ilaahay ha usoo birbiriyo. ilaahay ha qufuur raxiim ah. qof kastana cunugiisoo kale ha ka soo qaado. whatsapp gruub aa lagu soo diray. ilaahay ha usoo barbaariyo. ilaahay ha usoo xafido. ilaahay ha usoo birbiriyo. ilaahay adoonkiisaan nahay meel kasta oon joogno oon dayacana oo dhibaateysanahay ilaahay aabbi hooyaa noo noqdo. xasbuna allah wa nicmal wakiil. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. walaalayaaloo sheer gareeya bliis meel kasta gaarsiiya. youtube layna ha kacdo, facebook ha kacdo, kulli qof kasta ha sheer gareeyo.